kulanti wacan oo wanaagsan waa mar kale iyo anigiyo caawana idiin soo noqday halka nagala socotaana waa Sayidiya TV channelkaasa naga qaawisaysaan kolay waa daawateen fiidiyowyadii hore laakiin qaar badan oo ka mid ah ma subscribe gareen hadda taabo taabo waa ku sugayaa ma taaban hadda haa iska taabo waxa ku yelbaysa haa saasaa la rabaa waxa weeyaan caawa waxaan idin wadaa waxoogaa jacburaaban isugu kiin dardaraya oo jacaylka iyo wixii ma garanaysaa iga soo maray waxa weeyaan kolay dhalinyaradan dambe saa ogsoon tihiin af soomaaliga way u baahan yihiin in loo dhigaba qaarkood buug iyo qalin inta la soo qaato la yidhaaha xarafka saasaa la yidhaah dabar dhowr waayeelkii dhalinyaradu imika 10 sano dhowe soo socda turjumaanay u kala baahan doonaanba u dhexeeya suu ku socdo waxa dhacday inaan saaxiibnay ayaa wuxuu baray inaan inagaga timi wadamada Yurub marka wuxuu yiri waa inaan wanaagsano inaan tan af soomaaliga way shubtay luqada kale inaan garanay way ku hadashaa waxa weeyaan de waa la wayaa isku beega way isku baahan tihiin marka inaan tiirad mid yar mid soo dhawl gareey wii ka inaan tii markiiba ana af soomaaligi waa weynaa ee cusus laabaan ma garanaysaa u adeegsado mar waan iska aamanaa 12 habeen baan soo jeedaa markaas waxaan ku aamanaa deetii lagu aamanay jiray ayaydeen waristay ma aan garanaysaa shawahan waxay u aragtaa message caadi aan soo diray gabayga saddex dhacalaaban saaku la habeenka dambe waa good message bay iska tiraahdaa heeriya ara weyna habeenka dambe aan dhalaabam saayna waxay ku hadashaan waa af carabi adigu carabigaan ugu bilaabay waxaan ugu bilaabay tix carabiga ah de carabiga soomaali aan isugu qorshay jacbur aan isugu dardaray marka waxaan idhi yaa qurratu cayni anigu waan ku caashaqay banaadkaba adaan kaa cogtoon kaa calmanayaa kama thali cirko horay baad ila cayn tahay falowlaad indii joogleed ma aan cataabeen fahal caray xarajun la waan ku caashaqay baan ku markii ay tahay wallahi waa wax wanaagsan waxaas iyo ma gabayga la sheega haddii ay markii horena gabay caadi iyo ayaan ku hurgufay san la rogmayada ayaga markii maadaan ingiriisiga usan maxaan idhi you are fashion girl iyo fiicantii dumara feeras tali markaan ku arkay buu faafay caashaq iyo finally jacaylkaagu ani way igu sii fiday faadarkii ku dhalay baa ahaa geesi fool adage follow me waxaan ku hayaa caashaq faraweyne baan ku yiri baawaytii waa dhalaashay waxa hadda ii soo miisin sidaas ay waawacan kepiga higuba baa halkaas aynu ku kala ahaayti waxa dhacday tii jacaylkeedu uu saqiiray waa dambe ayaan waxba qarin karin maayo Yurub raac joogta haddana baanada ku qabto dabeetana waa jacbur kala midan beriga ku horgufay waxaan bir cotown adanka xusho besti baa tahay boqoradii wamankaa tiya beer sanqaali yahay population of the world ayaad baaqi dheertahay beauty adduunka tahay baahida u qabay lagu mood banaani kuyiil beerta raaxada ee wajibootara leedahay face bureega back bounty noloshaay adaan baaqan kuu diray honesty guarantee aad leedahay better family ah good behavior adiga ku barbaarsheena waxa tahay barbaarta ugu mudan geeral iyo booye Somali people adaa ugu bidhaan roon haddaad baad ahaan leed wadnu ima bugleeyay prime minister tii caashaq ay ku basbaanahay boodigaaga softiga ah baan wali bidhaan shaaye li farkiyo bogaygo aday ku babanayaane like port of sheikh ayaan adigu booqday beeri islib kaaga go'ay bil iyo dheeraad ee education ki waan ka baxay lesson iyo buuga period ka qaar baan ciyaar teacher ka baraa waxaan been ka raid kaga dhiga waa picture is love boys in buu jacayl ugu noqdo iyo noocii boodariye programka our life haddaad ila bilaabayso caashaq ila beeraysiye baa warkii nolosha tomorrow in baa dhiga dhigan gaafka loo bogey hanbaliyada waxa ay nagu badin all brother is boqolaal friend ah waa baaqin oo dib markaasay bareenkii i tagi dabade tabeeb baad ku qoran dhaw tar barakeysan markaasay bareenkii i tagi laabta beholiyow be careful bilaanay cishqi qiyaan u baylihiin passwordka mayadaba ilaa hawshiyey burina baan ku inaga ta mayadii waxa lagu furfuraba tixdaasina halkaas ay ku soo idlaatay ha ilaaguna mar kale intiina hadhay dhowrkiina qofay aan subscribe gareyn waa in muuqataana ku taabo waka taabtay free saasa lagaaga baahan muuqaalo mar walba idin raali geliyo idin xiise geliyo iyo qaar kaloo aan idin soo qasaasirayno saa isugu keen soo oo gabigiinaba ahaa waa naga helaysaan idinkuna subscribe tayar iyo de like tiyo share tiyo waxaas de waan iska garanay waxa giina haa wabilaahi tawfiiq aad baan idin salaamayn.